وزير كحينك وزارة عافمات كي سومال لان مهدي عبد الله عثمان بوري وفافاهينك بحيي ورغد دوان سو سارين وكسو تيز بتالة دقار كالولي هاي فرميسية دا يدامان بشغارها عافمات كي كهول كلا قدها سومال لان ايا كومعني يوجدد ورغد سيني كترشمس سيدي لوسو بلا تيادة عافمات دالك سيدي عليس لوسار لا دخاتير تاجانب تي كهول كلا قدها دالك iyo sidoo kale sidii loo suugu lahaa ashuurta laga qaado goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay waxa ay la wada socoteen inaanu baaq u diray dhamaanba maxay ahayd in dhakhaatiirta private-ka loo leeyahay farmasiyada herbal clinic-ka MR-ka in maxay ahayd CT scan-ka ambalaasiyada يعني فرمسية A إي بيبا مهوها إن تيتشنج هوسبيتاليس كا دكتور هذا سبيشاليست سبيشالات كا وحا صورنا وحا نوض الدري فرمان ودري إبريفت كلولي سي أي وقاتان معايا هيد برمر كي أي وقاتان وسعر دعاف مات كا سببتها أن وير نين وباقا ودري نوح ويان أولا inay soo maraan maxay ahayd xirfadlayaasha caafimaadka si ay u soo hubiyaan shaqaalahan caafimaadka ee caafimaadka gudbinaya inay yihiin qaar jini wana oo shahaadadahan ay yihiin sitaana qaar saxa ay yihiin lino meelahan private-ka ah waxaa ka shaqeeya dad ajaanib ah dadka ajaanibka ah waxaanu ka rabnaa inaanay noqon GBD General Practitioner inaanay noqonne ay noqdaan dad specialist oo dee imxuu ahaa aan ka faa'iideysano cilmigooda oo khibradda leh kulka waxaanu doonaa inaanu ogaano khibradooda tida labaad akhlaaqiyadkoodana waxaanu doonaa inaanu ogaano oo ay ka sitaan dee warqadii dablaanta wadanadii origin-kooda ay ka imanayeen sidee dadkeen halkan jooga ay si akhlaaqiyad ah ula macaamilaan kulka waxaanu doonaynaa adeegaanu bixinayno haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ambada wadaqameed ha noqoto herbal ha noqoto amba ha noqoto dee tan private-ka abee caafimaadka loo gudbinayo muxuu ahaa muwaadinka somalilanka dowladda ayaa ka mas-uula dowladdana waxa uga mas-uula wasaaradda caafimaadka inuu noqdo dee mid dhaxalgala oo taabagala oo ruuxu dee uu ku bogsado maaha mid waxyeelo u geysta siyaadaha ruuxii sidaa daraaddeed baanu baaqan u diroon nidhi waxaad qaadataan beermarkii sababtu waxay tahay beermarka waxa kaloo ku jira cashuurtii sannadla ahaa laynoo sannad baanu siinaynaa ee dee caafimaadka inay soo celiyaan laynoo ruux waliba wuxuu doonayaa nabadgelyana wuu doonayaa wuxuu doonayaa waxaa soo wasaaraddii wasaarad waliba shaqay u haysaa hadday beeraha tahay beeraha ay u haysaa caafimaadka hadday tahay caafimaad bay u haysaa tacliinta hadday tahay tacliin bay u haysaa warfaafinta hadday tahay maaweelo iyo wacdi iyo warba way u haysaa waxaa soo wasaaraddii shaqay u hayaan maxay ahayd shicibka reer Soomaaliland sidaa daraaddeed dee waxa weeyaan dadkaasi dee mushaharay qaadanayaan shaqaynayaae waxa weeyaan inay dadku iska bixiyaan bermarka sanadlaha ah cashuurta yaree dee aan faraha badnaynba taasina dee waanu ugu yeedhnay teeda labaad qiimuhu waa qaali ay inta badan qaadaan taana inaynu ka wada hadallo maadaama dee shaqala-aan baahsani jirto inaanu dee ka wada hadallo oo dee si qiimo macquulu ruuxu karayo affordable accessible sustainable baanu ka rabnaa in la goyn karo la awoodi karo la gaadhi karo ay joogto tahay maaha ruuxu intay malaf ka furtaan dee meesha ay xidhmayso waa inuu sustainable noqdaayo meel ruuxi dee kal hore iyo tii ka horreysay faylkiisu yaallaayo markuu tago xanuunadiisii halkaa lagala socdaa histarigii xanuunadiisa waxaasoo dhan baanu doonaa inaanu ogaano taasina waa siyaasadda madaxweyneheenna muuse biihi cabdi waxaana weeyaa shicaarka dowladdeennu waa raaligelinta shicibkeeda annaguna waxaanu mas-uul ka nahay raadgelinta shicibkeena xagga caafimaadka ku dambeyntii waxay xusin dadin arrintan ay kusoo beegmaysay xilli dhowaan salli uu xoogan laga muujinayo shaqooyinka caafimaad ee wasaaraddaasi qabato
كواس او بدنار دين على تعاليد حنون كدوني ده كوف ده كوف رسقالي يطبان مركستا ملكستا يو وقتكستا بدا عش 24 تي في كلاس او ركو دين بي يا سومالي ده يا عالم كبا إيش ده حلقة اي دعيا بدا عش 24 تي في سوكال وحا نغلسو عن كتان برا هيغا بلشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوكال تويتر سيدا دون قطو قفكو قوه ريا ايدا ودا موقالا ديدا انسو قلنو فضلان سبسكريب سار جنبلا الانفريق برتي دا يوتيوب سيدو كله لايك يو فلو كدفو برتي دا ان كلان هاي بيج كان بدا عش 24 تي في وويلكا وحا اتريسو.